taliska ciidanka booliska degmada gaalkacyo ee galmudug ayaa saaka ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka galmudug agab samafal oo dhowaan laga soo xaday degmada caabudwaaq ee gobolka galgaduud kadib howlgal lix maalmood qaato ay ciidanku ka sameeyeen gudaha magaalada gaalkacyo agabkan oo ahaa 1,500 buundadood guud ahaan ayaa 760 ka mid ah saaka waxaa si rasmi ah maamulka degmada gaalkacyo waxa uu wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka galmudug qaarkood taliyaha saldhigga booliiska degmada gaalkacyo kabtan cali xirsi sahal iyo duqa degmada gaalkacyo cabdiraxmaan sheekh xasan jimcale ayaana ugu horreyn ka hadlay madasha lagu wareejinayo agabkan samafalka ee laga soo xaday caabudwaaq waxaa raboot ka soo gaaray degmada caabudwaaq 22-bishii 7-aad oo maantana ay tahay 26-bishii garan kartid muddo inta u dhaxaysa waxaana lasoo raboot gareeyey wasaaradda caafimaadka in alaab hay-ad samafal ah in laga soo xaday deegaanka caabudwaaq ama degmada caabudwaaq raboodkaas markaan helnay waa howlgalnay rabodyo badan baan dirsanay kabacdi waxaa ilaahay nagu guulay inaan qaybtii alaab qayb ka mid a inaan magaalada dhexdeeda kasoo helno hadduu ilaahay idmo qayb kale oo maqanna waa ku guda jirnaa baaristeedana ayay hadda noo dhimanta waana soo aruuri doonaa hadduu ilaahay idmo muddo lix casha ah ama lix beri ah ayaa ilaahay nagu guulay inaan soo aruurino goobihii ay kala galeen ama loo la geeyey haddana waxaan ku wareejin rabnaa hadduu ilaahay idmo ciddii ku shuqulaheed ama wasaaradda caafimaadka ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaan saaka halkan 760 bundadood aan ku wareejinayno waxaan rabaa arrintaas inaan cid walbo ka shaqaysay intii juhdi gelisay ilaamaha amniga iyo dhammaan intii kala shaqaysaba inaad aad iyo aad u mahadsan tihiin dadaalkii aad bixiseen ilaahay ajirkan ka siiyo qof walba waqti uu ku bixiyey oo qaaliga ahaa intaa kadib saakana halkan waxaan u taagannay inaan ku wareejino wixii gacanteena soo galay wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan hay-addii ku shaqada lahaydba wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka galmudug doctor mahad caabi ciise ayaa sheegay in agabkani lagu wareejiyey ay keentay hay-adda unicef qaybinteedana ay wakiil uga ahaayeen ururka new way isagoo dhanka kalena ka warbixiyey cidda loogu tala galay agabkan samafalka iyo waxa uu yahay alaabtan waa alaab samafal ah oo ka timid hay-adda unicef uguna talagashay dadka ku nool deegaanada galmudug in alaabtaas lagu tabaruco wasaaradda caafimaadkana ugu talagashay hay-adda new way ay nagu xil saarnayd inay qaybiso alaabtaas oo deegaanada galmudug ay ka qaybiso degmada caabudwaaq ay ka qaybiso sidoo marka waxaan rabnaa alaabtaas in maantay 1,500 aan degmada gaalkacyo ay nagu soo wareejiyeen maamulka booliska iyo maamulayaarka degmada gaalkacyoba 760 bundadood inta kaleetana aan rajeynayno insha allahu tacaala in lasoo dhammaystiro aan rajeynayno sida hore loo sheegaba ganacsatada waa u mahadcelinaa mar kale iyo mar kaleeto iyo maamulka dee booliska iyo maayarkaba sida quruxda badan noola shaqeeyeen waxaan rajeynaynaa maayarada kaleeto iyo taliyaasha booliska kaleetaba saan oo kale inay nola shaqeeyaan maamulka tanna waxay muujinaysaa wada shaqeynta laamaha amniga iyo wasaaradaha isku xirkoodaba taasoo gacan weyn ka geysan karta in wax walba oo loogu talagalay galmudug oo samafal ah lagu bixiyo wadadii saxda ahayd oo dadkii la gaarsiiyo intii si khaldan kusoo qaadatana laga daba tago ay tusinaysaa farintaasna way diraysaa in laga daba tegi karo meel kastoo ay geeyaan cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo